aan ku bilaabay sida hordhaca warkaba aad ku daawanayseen, waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre, xubno matalaya labada gole ee Hirshabeelle, iyo weliba mas-uuliyiin kale. waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo faahfaahin ka bixiyay safaradii madaxweynaha uga maqnaa gudahan deegaanada Hirshabeelle. garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudan Cali Cabdullaahi Cosoble oo beryahan safar shaqa waddanka dibaddiisa uga maqnay, wuxuu safaro shaqo kusoo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qayb galay shirkii, kadib wuxuu safaro kusoo maray dalka aan dariska nahay ee Kenya, halkaas runtii muddo badan uu halkaasi kula soo kulmay safaaradaha halkaasi ku sugan iyo dowladda Kenya. waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safaro shaqada u joogay magaalada Muqdisho, oo maanta aan ku soo dhaweyn magaalada Jowhar. waxaan runtii aada ugu mahadcelinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar. runtii safarkiisa shaqana wuxuu intiisa badan ku saabsanaay horumarinta maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada oo runtii maanta aan idinla hadlayna ka bilowday ciidamadii booliska in dib loo xorayo oo runtii la tababaro magaalada Beledweyne. Hirshabeelle intii dhisnayd waa markii labaad oo ciidan tababar loogu sameeyo magaalada Beledweyne. Jowhar waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, waana caasimadii. maxaa u diiday in ciidamada la tababar helaan? Tababarka ciidamadu ma ahan wax ay maamulka Hirshabeelle sameynayaan. waxaa naga caabinayo runtii hay-adaha, hay-aduna runtii waxay xarumahooda weyn ku yaallaan magaalada Beledweyne. waa waxyaabaha madaxweynaha culayska uu saaray oo ku shaqaynaya in UN-ka ay soo degaan caasimadda Jowhar, oo inta badan culayska aan saarayno. qorshaha noogu soo xigay 600 wuxuu yaal askar kaarayso 1200 in Jowhar lagu